Aygani waa oday yaro faqiir ah, dhul ayuu leeyahay. Dhulkaana waxa uga dhex dhisan buul yar, waxa uu ku dhistana uu waayey. Kani waa nin lacag leh, waxaanu damcay inuu odayga dhulkiisa ka qaado. Waxaanu usoo samaystay waraaqo been ah. Waxaad keentaa waraaqihii gurigaad ku deganayd? Haddaba dunida waxa aynu joognaa sharcigii cadaaladda ay ka saraysa lacagtu oo masaakiintii lagu tumanayo. Dhulkoogina qasab laga qaadayo, hoygii ay ku hurdeenna la gubayo.